مناسبه بلادنا شركه سو كمباني اي كود فريسي اديغا انترنت كا يا حرونتا اي كو يلانيسو مغالدا برعا يا لاغو قبت هوتيل كهاسي مغالداسي مدشنو اي كسو قيب غلان مسؤولين تمامولكو غوبولكا توغدر سراكيش يا ترياشا عيدمدا كلا دوان بوليسكا يا ميلتاريغا سلادين عقال يا قيبها كلا دوان بشدا كودقن مغالدا برعا aya waxa wareen ba faafaynka bixiyay dafurka iyo adeegyada shirkadaasi ay soo kordhinayso Cabdirxiin Maxamed Umar iyo Bakar Maxamed Cabdullaahi oo ka mid ah saraakiisha iyo masuuliyiinta hawlgalinta shirkadaasi soo maanta gobolka Togdheer oo in joogno 2019 alxamdulillaah rabbil caalamiin way hirgashay wana shaqaynaysa gobolka Togdheer daafahay go'aan way ka shaqaynaysa الحمد لله رب العالمين الحمد لله شركتا سو waxay soo kordhisay bulshada dhalinyarta ee gobolka Togdheer ku abtirsata in laga helo shaqo shirkada Samkeebil ee soo ka farxantay waxa weeye ma aha in sida shirkadaha kale wax maraan xagga saro kale waa fiber optic dhulka mara waxa doonayaa in bulshada gobolka Togdheer ay ka faa'iideysto xarigga fiber optic maanta xaruntiisa ay furana soo ay ku shaqaynayso ayna surana waxa weeye waxa dhulka hoos mara magaalada uu xumara wadooyinka laamiyada reeray mara guriga horteedu mara waxaan leeyahay nabadgelyo ahaan aynu wada ilaalinno waa mid xil laga wada saaran waxa ku taala astaanta shirkadda xariga dushiisa marka qofka muwaadinka arko ama wadada qodaya wax ka qabanaya ama dawlad ahaan soo soo kale ka shaqaynayaan dareenisi ama meel sameeyna marka astaanta la arko waxaan jecelnahay inaan loo soo gudbiyo shirkadii la xidhay ee shirkadda Samkeebil ay tahay shirkadii xariga fiber optic ah keentay wadanka Soomaaliland ee soona ay tahay shirkadda CEB-naysa ee kastamarada iyadu yeelanaysa runtii adeegii si faafinaysa ee wax ka soo noqoshadeedii iyo faa'iido raadinteedana aan eegine eegay inuu Soomaaliland la tartansiiyo wadamada caalamka maadaama uu dunidiiba ay tiknoolajiyada meel ay ku wada fadhido maanta ay global tahay ganacsadahaasi wuxuu abaalcelin u leeyahay runtii keliya in hantida uu dhulka soo dhigay ee tacabka badan ka soo galay lala ilaaliyo lagana faa'iideysto looguna abaal guda adeegiisa leebsado qurcana waxaan uga fadhinaa waa magaaladii labaad waa caasimad ku-xigeenkii hargeysa intaanu ka rabnay inteedii waxaanu leenahay annagu adeeg wanaagsan oo hufan oo xawaarihiisu dheeraynayaan idiinsinaaye idinkuna aqbalkeedii ka iibsigeedii baanu idinka martina geesta kale Salaadiin wax garada xogeyaha dowladda hoose ee degmada Burco barasaabka gobolka Togdheer taliyaha qaybta booliska ee gobolka Togdheer oo halkaas iyaguna ka hadlayay soo dhaweeyay adeegyada kala duwan ee shirkadda Soo Company ay ka fulinayso magaalada Burco oo lagu daahfurayo ama lagu furayo shirkadda cusub ee Soo ama Soo Cable oo runtii halkan furaysa adeegii internetka oo ay u soo mareen runtii dariiq aad u dheer oo aad ogtihiin halka laga soo qaaday iyo halka ay maanta joogto sidaa daraaddeed waxaa loo baahan yahay dadweynaha gobolka Togdheer maadaama oo la inoo keenay internet runtii sida shirkadu sheegtay waxa waarihiisu dheereynayo in aynu ka faa'iideysano oo internetka ay ka faa'iideystaan dadka baayacmishtarka munaasabada tan qiimaha leh ee soo marka la soo gaadiyo internetkan xawaarihiisu sareeyo ee maanta gobolka Togdheer ku soo biiray aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa waxa kaloo muhiimaddu tahay oo faa'iido maanta halkan ku jira waxa weeye waa shaqo abuur baa lafteedu ku jira xafiiska tan maanta xadhigga laga jarayo ee aan munaasabadiisa joogno waxa uu soo kordhiyey shaqo abuur gobolka Togdheer waana u mahadnaqaynaa inay maanta barco ka furto xafiiskeedii iyo hawshii ay muddada dheer soo waday ee ay ka soo furtay meelo badan oo Soomaaliland ka mid ah in maanta ay ka furto barco ama goobkan aad iyo aad baan ugu mahadinaynaa dadso halkan loogu daafuray waxaan leenahay jaamacadda bulshada gobolka Togdheer waanu soo dhaweynaynaa boqolkiiba boqol ayaanu soo dhaweynaynaa guriga meel ka wanaagsan balse hadaa tignoolajiyad haysato
marka waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynana shirkadda soo ugu dambeyntii waxaa si rasmi ah xadhigga looga jaray xarunta iyo xafiiska iibka ee shirkaddaasi ay ku yeelanayso bartamaha magaalada Burco, waxaana shirkadda soo ay si rasmi ah ugu wareejisay cisbitaalka dhimirka ee Maandhaye iyo cisbitaalka weyn ee magaalada Burco deeq xoolo nool ay ugu tala gashay dadka dhimirka iyo sidoo kale dadka xanuunsanaya ee ku jira cisbitaalka weyn ee magaalada Burco. Maxamed Matan Gabalaax, Aerial TV, Burco.